السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا الكسور دواذا مركلة يوميد كميدا برنامج دينا نظار شو داود يا المانتا وخميس تاريخ رواه تطبيق لباتن كأبريل سنة كالباكون يصدح يا لباتن برنامج كي نواكي وقهر ريي برنامج دا عينو مانتا يدين كوكو تلقلنا او خميسا وحينو كاقاها اللينا برنامج كي نكوبات سيدا عادة نوع هيد مال مهن سودان يا وحيابيه وقوة وينا اي كسوكر دي شينها او مراكيب دقال ادري دكدا بورت سودان اي ودن كاسي سودان يدو مرايكن كرا او هالكا ادري يعيدا حدبا دمان ودمدا واوين او هالكاسي كوسي قلقولا يعيدا كودا سيدا قاركا اتبا بران سي اي اصو تابولان دت كودا ايرابورك جبوتي او نقضي مشغول كي او بلارا sidoo kale waxa yana mashquul noqday dakadaha magaalada Jidda iyo garoonka magaalada Jidda ee waddanka Saudi Arabia qaxooti fara badan ayaa ku sii qulqulaya xuduudaha Ethiopia oo iyadu markaasii dawladda oo dhex gashay gawaarida basaska ee xuduudka Ethiopia dadka soo cararaya ka qaadaya iyo dadka qaxootiga ee reer Sudan kadib markii lacag fara badan ay sheegeen basaska inay ku qaadayaan haddaba sheekooyin kala duwan oo ku saabsan dhibaatada waddanka Suudaan ka jirta iyo waliba xaaladda dagaalka halka uu marayo iyo rasaastu halka ay ka dhacayso ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiyay shirkadda xawaaladda la yiraahdo Safari Remit xarunta waa UK, adeegyaduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. ilaa imika wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladdan waa online. Waxaa daawadayaal barnaamijkeena ayaan uga gali doonaa. Intaanan barnaamijka guda gelin waxaan idin la socodsiinayaa ogeysiis kooban. ساعد اما لبا ساعد او تكدب وحان ايدين هيا برنامج اد وحيسة بادان مركان متكن سودان اد داوتان اياد ايغا سوي دونتان برنامج اسو حوكاه لدونا ورباهين تره قلبهتك او ساعده لصورة افاي اد او هادال هيا حانون كسو بودي مدحوينا ودنك تركيغا رجب دايب اردوغان ايو وليبا وحان ايدين هيا حقيق دا وحاد جرا ايو سيدا حالد دا اردوغان اي تاي ايو وحيد عاي ايو قودة هان arimaha xaaladda Erdogan ayaan barnaamij ballaaran idin kaga diyaariyay oo aan idin soo wada hadii aan laydmo laakiin marka hore Suudaan aan dhameystirno. Hadaba Suudaan ayaa waxa la sheegayaa in dagaalo culus ay ka socdaan. Ciidamada militariga iyo kuwa la yiraahdo Mosareec ayaa wali isku garaacaya goobihii magaalada Khartoum ay ku markii hore ku dirirayeen. Qasrul Jamhuuri oo ah xarunta madaxtooyada ayaa waxa ay noqotay meesha ugu badan ee dagaalada culus ay ka dhacayaan. Waa meesha uu isku soo sawiray ninka dacwo sariic madaxdu waa Maxamed Xamdaan Daqalo Xameeti ayaa waxaa la sheegayaa in halka ay dagaalo culus ka dhacayaan. Waxaa sidoo kale ka dhacayaan magaalada qaybo kala duwan. Dadka waxay bilaabeen inay ka quustaan magaaladoodii oo iska cararaan oo marka ay arkeen nimankan inaysan niman u naxaya dadka iyo dadkaba aanay ahayn. Labada nin ee halkan loogu sawiran waa labada nin ay saystaan. Ninka dhinaca jira waa ninka hadda waddanka madaxweynaha ka ahay leh Cabdifataax Burhaan, kanna waa ninka hogaamiya dacmo sariic waxaa la yiraahdaa Maxamed Xameeti. Labadoodu waxay ahaayeen madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa oo kale ayaa waddanka ka ahaayeen. Laakiin waxa isku daray waa kursi, waxa ay dadkooda ku laynayaan waa kursi, waxa ay waddankooda ku baabi'inayaan waa kursi. Waa cajiib, sheeko cajiib ayaa halka ka socota. Hadaba urur goboleedka IGAD ayaa wuxuu soo jeediyay xabad joojin cusub. Way burburtay tii shalay aan ka hadlaynay. Xabad joojintii afraad ee ahayd way burburtay oo ay ka shaqeeyeen Mareykanka iyo dowlado carbeed. Haddana IGAD ayaa markan iyana xabad joojin kale ku baaqday. Madaxweynaha waddanka Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa warqad qoraal ah ku qoray baa la leeyahay gacantiisa u diray labada ninba Xameeti iyo ninka la yiraahdo Cabdifataax Burhaan. Isla markiiba Burhaan iyo kooxdiisa militariga way ka soo jawaabeen waxay yiraahdeen wax walba oo nabada anagu waa ogolnahay.
شرعيه ديو وضن كي نظام كي سنه لا يلعلنا يو مركا نغا دوله دوائن وكان دي ايو مركا ولي ور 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 لغا مهيو ايغا اني اقبل ياني انكلا ايغد مركا وحليلة هاي اباتده اوغو بادن انغا اي سامين اوغو يالا نسا سودان هدي بربرتو لبكي دو نسو كاريا سودان دوله بادن حدود للايدا اريتريا ايتوبيا محو اها تشاد دوله بادن اي حدود للايدا ودك الى كوفرت السودان وحشورن حدودي للايدا الى تطبع دوله دوله يالا شيغا اني حدود للايدا قارنا اي لنا عبادة كالالايدا وحكم دا خليج كسيدا سعودي عربيا ان شاء الله تصيب دكدا بورت السودان اي جدا انت اي سجران مركا حالكو هالكاسو مرا نمان نبات ربا معها نمان وحواي انكارو كرد عضي والي وكان دادكو ذا باب بينا يدالكو ذا عن اترين او نوال بنكا كالي او نكتكو هاي او قراعي واي مركا افايانكا وزارة دا قاشان لقا اي وضنكا شينها انا دي تسو سور كيسا ايا شرترا ايد قبتي افايانكا او ساعدكو ورشترا ايد قبتي نكا لقو مقعابو تان كي فاي ايا وحو شاقين ان اي تاينا ادرتي دكدا بورت سودان اي ودك سودان وحي ادرين مراكب دقال يو مراكب دقال اي عيدان سي مركا اي اصو دا بلان دادكا تاينيسكا اي هالكا كسوغان الاكون اي سيديد بقول او شاينيسا اي الشيغ اي ان اي هالكا جوغان شالي او اربعا هيد وحالي هاي كون اي لابا بقول او شاينيسا اي صوب حي لكن سيديد بقول كدوات شاينيسكا لا ايا كو حنبن مغالوين كلا دوان او ودنك سودانا مركا افايكو وحو شاقي ان دولادا شينوهو اي كلاها دا شي لبادا لنعبا لنعيادا ميلاها اي كلاها استان اي شاينيسكو كسوين هين ان اي عيدان سيان سي اي ميل حدودكا وقود بيان اما ميل اي مركا كون نباد غيلي كران وقيا سوابتو عال مبالا سعون كربا والاس نعيا والاس ديليا والاس قريبيا مركا Chinese marka halkaas ayay ciidamadoodu iyaguna ay u direen wataay waxa kale oo wararka cusub iyana kamida garoonka diyaaradaha magaalada Djibouti oo dhowr dowladood ay saldhig ka dhigteen oo ay soo daabulayaan dadka ajnabiga ah ee ka jooga dadkooda ka jooga Sudan ayaa wuxuu noqday mid buux dhaafiyay ay tusay warbixin Aljazeera ay ka diyaarisay garoonka oo ay leedahay garoonkan wuxuu ahaa sidaas ayuu noqday garoonka BC ayuu noqday waxa mar walba soo deganaya diyaarado waxa socda dhaqdhaqaaq waxa heegan la galiyay dadkii wuxuu ciidamadii halka ku sugnaa ee saldhigyada kulaha si ay ugu diyaar garoobaan dadkooda inay ka soo daabulaan halka marka dhaqdhaqaaq xoog leh socda diyaaradaha militariga ayaa mid babaxaysa mid soo degaysa Jabaanka haday tahay Jiinaha haday tahay Mareykanka Jarmalka Talyaaniga kulli meesha ayay dhooban yihiin wixii ajnabi ahaa ee waddanka Suudaan ku noolaa waa la soo daabulayaa waa la soo qaadayaa waa taay marka dadka Suudaaniinta ahna de way qaxayaan xuduudahay ka talaabayaan ayda tuso magaalo ku taala xuduuda waddanka Ethiopia ayaa waxa gaaray sida wariyayaasha ku sugan xuduudkaas ay sheegayaan ilaa 1600 ayaa ka sii gudbay 3 saacadood ee la soo dhaafay dad cararaya oo markaa isugu jira Suudaaniyiin iyo Soomaali iyo dad kale ayaa halka ka gudbay oo Pakistaaniyiin ayaa ku jiraan sida wariyayaashu ay sheegayaan hadaba sheekada cajiibka ah waxay tahay dadkii halka ku qaxay markii loo keenay basaska oo basasku ay rabeen inay qaadaan si magaalooyin kale oo Ethiopia ay u geeyaan oo Addis Ababa u geeyaan si ay marka magaalooyin kale wadanka Ethiopia u sii gudbaan basaskii xuduudka ku sugnaa ayaa waxay soo rogeen dadkii inay ka cararayaan dagaaladii arkeen inay dhahaan $500 ayaan qofkii ku qaadayna haduu rabo Addis Ababa dad soo qaxaya oo aan waxba haysan ilaa 400 oo Soomaali ah ayaa waxa leeya arday ayaa saacadii la soo dhaafay xuduudka Ethiopia ka gudubtay
waxaa ka gudbay Pakistaniyiin waxaa ka gudbay qaar xataa Masariya oo meesha ka gudbay dad badan ka soo gudbay dadkii marka waxay dhuuban yihiin magaaladaas magaaladii marka basaskii iyo dadkii qortay isu galeen ayay tusoo saxmada ka dhalatay dadkii waxay leeyihiin $500 ma bixin karno dad soo qaxayaanahay oo masaakiin oo dagaal ka soo cararay halkii qof $500 ma lagu qaadi karo marka wariyashu waxay leeyihiin dawladda ayaa soo falagelisay Ethiopia qoladii basaska waxay ku amreen qofkiiba inay ku qaadaan $35 ma ka qaadi kartaa raadiri dadkan waa qaxooti waa dad soo cararay marka waa inaa $35 ka qaadaan marka xaalka dadka halkaas ayuu marayaa sidoo kale waddanka Chad ayaa 10,000 ilaa 10,000 ku dhawaad qaxooti reer Suudaan ayaana u gudbeen guriyo male hay-ada qaxooti oo wax siinaa male geedaha hoostooda qoysasku ay qoraxda iyo ka galaan ay maalinkii iska joogaan halkaasa marka hay-adii gargaarka loogu raadinayaa inay bal dadka teendhooyin iyo wax u raadiyaan ayadu soo iyana waddanka Chad sheekada ku haysata dadka reer Suudaan ilaahayow nabad bix waa tahay marka qaxa iyo dhibaatada waa ka hadal sheeko aad halis u ah ayay ka digayaan dhaqaatiirta waddanka Suudaan sheekadaas hadday dhacdana Suudaan kaliya ma ahane adduunyada oo dhan baa khatar galaysa waddan walba wuxuu leeyahay macmal ama shaybaar lagu kaydiyo cudurrada marka sheekada marka cajiibka waxay tahay waddan walba wuxuu leeyahay macmal ama shaybaar meel shaybaar u leeyahay shaybaarkaas marka waxaa lagu kaydiyaa cudurrada khatarta ah waddan kasta wuu leeyahay weliba Suudaan oo dowlad weyn oo soo jirtay marka cudurrada halista ah ee waddanka lagu arko dadka ayaa meesha la dhigaa si daawooyin loogu raadiyo khubaro kale lala tashado marka dhaqaatiirtu waxay ka digayaan sheeko cajiiba inay halkaa ka dhici doonto haddii militariga ama qolooyinkan kale oo aan aqoon ay meesha inta galaan ama madaafiic ku dhuftaan waddanka waxay leeyihiin khatara ku jirana cudurro badan oo halis ah ilaa 50 sano 40 sano 30 sano ka hor la kaydinayay oo meesha ku jiray oo halis ah hadday tahay kuwa xoolaha hadday tahay kuwa dadka wixii oo dhan ayaa hal mar daboolkay ka qaadayaan ilaa waa ka digaynaan ayda tuso warbixintan waxay u soo gudbiyeen warbaahinta waxaana ka soo xagelaynaa Al Jazeera haddaba waxay leeyihiin ururka ay leeyihiin dhaqaatiirta waddanka Suudaan maanta oo Khamiisa waxay soo saareen warbixin aad walaac u leh taasoo ah inay ka digayaan oo ay uga digayaan dowladaha khatar dhinaca biolojiga ah in ay dabooli doonto waddankaasi sida haddii ciidamada militarigu ay tagaan oo ay galaan ama qabsadaan macmalka ama shaybaarka qaranka ee waddankaasi Suudaan marka waxay leeyihiin waa ka digaynaa ciidamadu inay halka u dhawaadaan oo ama wax ku dhuftaan xabadda waxay leeyihiin dhaqaatiirtu taas aa ka daran ilayn wax saameyn xun yeelan doonaa ku jira ilayn oo meesha aan ku hayn cudurro badan oo daawo cudurka markii la arko halista ah meelaha lagu kaydiyaa qofkii waa dhintay mar hore ama waxba u noqday laakiin si cudurkii daawo loogu helo waa la kaydiyaa cudurrada iyo wixii iyo kiimikooyin iyo waxyaabo badan iyo wixii xataa daawooyinkii cudurradaas loogu talagalay iyo wixii iyo waxa dhan macmalka yaalaan ama shaybaarka yaalaan marka waxay leeyihiin waa khatar soo socotay marka taas waa halkaas midda kale wasaaradda caafimaadka ee waddanka Suudaan dhaqaatiirteedu waxay leeyihiin tirada dadka way sii kordhayaan waxa dhintay inta aan ognahay dad badan aan la ogeynaa jira oo xaafadaha inta isaga dhintaan dadkooda iska duugto waa naqaanaa naga Soomaaliya inta cisbitaalada la geeyo waaba inta roon dad badan oo waxaa jira meelahooda ayagu joogaan inta dhinta dadkooda iska aastaan oo la iska aaso kuwaasoo kale dee diiwaanka iyo kuma jiraan waxa la diiwaan gelinaa wax waaye waxa cisbitaalada yimid ee ku dhintay
كوان حسبيال كبسو قارينا جيرا وما في عدا ايو حباد دا ويفتضا ينتا كور عدو اي اسكر دي مرايا مركا ايجانا راقاتيرتو حيسو سارين وركن وزارة عافمات كودن كسودان وحلالة هاي تيرادة دادكا لباتدو اي كسو قارتي دقالكا ورحايا ايدنكا ملتيريجا اي كوحدة دعم السريع وسي كردي انتا ان اقنا هاي شان بقول يالبي يطبان ايا لمتي ليهين افر كون بقول سغاشن يسدحنا ويدا وعمين وحين ليهين وحان اقو باقينا ارركا عافماتك عالميقا إن أرنتن أي دق دق ولسو قاران وداوين يقرمتك أباهيهين هاديك لو حيليهين دادك داوعة تربضان أو كمدا خطر يوجران إن دنتان اسبتالة دي داودي يكو يراتي وحيا يراضي لقاتيرتي غارو اسك عررين مشكلة بضان اسك جرتا مركا ودكاس إلهي بولي قالو يو مسلم يو وحي ماشي تشوغي وحالغا فكر ياكليا نوال بسو لويس وغا بحسن لها سودانيتين وعرّيان حدوديو روما لغا قد بيان مركا نوكان مركا نوان نواد ايو ربا ماها ايو هشيس واح اي ربان لبادانين وانكارتا قبتا يغا كله قامية مركا مدنا ملتيرغو قامية مدنا وحوظو قامية كوان الى دعم سريع وكو ودك بابيناي وكو ددكو ذا قحناي مركا دي حالكو هالكاسو مرا مركا وحكرا نو مهرين انا غلفتر كينو واي كارين اكوا الى هيو كقب امد مركا برامش كيني سودان انتا اياكو سو قبا قبين ايا ورر عصب مالي رجاو ناكسن مجرتو ودنك قدو كو سيد عيا دقال انا لغو كلا اتكاني ناسو عدا مالين والبنيوز كس هدا هدا فرو مدحتو يدا حبتك سعودا هلكا حبتك سعودا إد كلا أتكاني سالما مقالي نحدي دا لغوطة قالما مربقو لعر الريحة مرقو لدان سو الريح وحاس ديوان لغانان دا قال مقالي لغو ما كلا أتكال نيوال بمالين تيسا الريحة أفر جد عبد مركا دافتد هدانا أفر جد عبدو كسور رافسينا لو بركد إسلاميشي الجوا مركا أفر جد عبد أي أفر جد عبد وحي أدحي يقريا وبربرا يعني. هدانا والغا قدبا ميلك الأساس وحاس دي وحا صومر ني هاد اياغا مرايان بسمياش قرحون قريها قرح ذا وحيو دن هاد وبابا ايان سيدي نقطي انغا مغالا دي نيوا ويدين سيدي سكدر ني حبار ولبا ايغا وانغا هوب علسين ديارة دا لاس كتو غينا عاسمة دو دي ديارة دا كتو غينا تانجية كتو غينا وح والبا انغا دي وحا نوغو اينا دقالك افر بروتك محوا تانجية اي وحا سا نوغو اينا لكا ايغا وحا يسور يبان ايان مالي هوبك وسيع سريوبي ادونك ayaga hubkii ugu fiicnaa haystaan maadaama shidaal ay leeyihiin hub badan ay soo gadin jireen dowladaha waasiin jireen hub marka xaalkooda halkaas u maraa fadlan share garee barnaamijka like saara waxa kale oo idin xusuusinayaa gordho waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamij aad u xiiso badan warbaahinta reer galbeedku waxa ay saacadii la soo dhaafay aad uga hadlayeen xanuun ku soo booday madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan kadib markii shalay isagoo wareysi live bixinaya wareysiga la joojiyay laakiin 20 iyo 10 daqiiqo kadib ayuu wareysigii ku soo laabtay marka waxay leeyihiin xaaladiisu waa saas cala qoloyinkii marka iyaguna waxa arinta ka hadlaya ee mucaaradka ahaa oo tartanka kula jiray Erdogan laakiin Erdogan iyo raggiisa ayaa soo hadlay saacada kadib hadaba sheekadu siday u dhacday iyo xaaladda Erdogan siday tahay waan idin soo gudbin doonaa iyo barnaamijyo kale oo Turkiga ku saabsan ayaan idin soo wadaa hadii Alle inta aan mar kale kulmayno sidaa iyo nabadgelyo.